casharkan waxaan ku baranaynaa waa flywheel, waana software loo isticmaalo local WordPress development kana duwan WAMP server. Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad isticmaasho WAMP server ama flywheel. Flywheelku marka wuxuu leeyahay labo, ama waa local ama waa hosted service. So waxaan isticmaalaynaaba waxay tahay waa localka. Click baan ku siinaynaa markaan Google gareyno, linkii koowaad oo noo soo baxa. Kadib waxaan samayn karnaa free download. Downloadka marka wuxuu ku weydiinayaa ma Mac baa raftaa mise Windows. Windows baan dooranayna, haddaa Mac haystidna Macaaga dooro. Windowska markaa doorato, idan kadib informationkaaga baa ku qoray, idan kadib garidnaa waa dhehe wuu kuusoo download garaysmaa, balse waxaad ogaataa inuu 500 MB uu yahay. Anigu marka waxaan sameeyey already waa aan soo dejiyey oo softwareka, wax macnaa ma samaynayso inaan sugo 500 MB inta uu soo degayo videogiyo daaran. Marka waxaan sameynayaa inaan double click ku siiyo markuu soo dego softwareka. So hadda waxaan iska dhaadhicinaynaa anay adiguba inaan sugnay 500-kaas, balse anigu waxaan kugula tali lahaa inaa adigu iska sugtid oo stepska aad anigu aan samaynayo inaad ila socoto. So haddow waqti badan hadday kugu qaadanayso inaad 500 MB soo dejiso, haka gudbin, iska sugo ilaa intuu kasoo degayo. Idan kadib videoga meeshii uu kugu joogay kasii bilaabo, sababto waxaan waa video waa istaaji kartaa. Waxaan sugayaa marka ilaa inta uu installationkan uu hadirtaan uu saraabka ii soo saaray oo kaliya. Installationka marka sida uu u wado ayuu dhammaynayaa, markaasuu automatically isku furayaa oo wuxuu sameynayaa inuu local machine-ka uu soo daaro oo virtual machine-ka uu abuuray asagoo automatically uu abuurtay inuu soo daaro. Marka anigu waxba ma aanan samaynino, softwarekii aan soo dejinay double click ku siiyey asagaa installationka isku dhameeyey asagaana is soo daaray. Marka anigu waa iska sugayay oo kaliya. Wax aan sameeyey oo videoga aanan ku duubin hadirtaan aanan ku jirinin hadirtaan casharkaana ma jirto, waan sugayaa marka ilaa inta uu ka dhamaysanayo installationka oo isu soo daarayo. Markii uu isu soo daaro marka ayaan kadib waxaan samaynaynaa inaan website cusub aan ku dhex abuurno asagaa marka inta baxo WordPress ka soo dejisanaya. Sidii kii hore oo kale ma ahan inaan anagu inta tagno WordPress.org aan soo dejino waxaan u baahannahay, asagaa kan ula soo degaya. Marka waan sugaynaa ilaa intuu kasoo daarayo local machine-ka. Kadib markii uu dhammeeyo installationka oo isu soo daaro, sidaa u jeedid wuxuu xasuustaa website aan hore ugu sameeyey for some reason. Marka uninstallan ku sameeyey aniga hore aan uninstall ugu sameeyey wuu igu jiray aniga locally. Kadib waxaan samaynayaa inaan website cusub sameeyo. Waxaan click ku sii karaa marka meeshaan ay ku taalo calaamada plus-ka, haddaan mouse-ka u dhaweeyey waxaa meeshaas la ii soo saarayaa add local website. Click baan ku siinayaa, dan kadib website-kan magaciisaan u bixinayaa. So website-kan haddii la yiraahdo marka demo kasoo qaado kale aan iraahdo continue, wuxuu igeynayaa next option, balse advanced option hadaan iraahdo wuxuu ileeyahay demo. Website-ka waxaad ku access garay kartaa demo.local, dan kadib waxaad kaloo arki kartaa site-ka path-ka loo sameeyey. Blueprint ma isticmaale, waxba marka kama bedelayo, waxaan dhihi karaa continue. Dan kadib sida aa ujeedid wuxuu ileeyahay waxaa rabtaa optionka oo preferred-ka amase custom. Customer kali ku sii karaa haddaan rabo, dan kadib waxaan samayn karaa inaan versioniska aan bedelo PHP-da. Saa ujeedid marka PHP-da wuxuu leeyahay 7.0.3, laakiin 7.3 aan dooran karaa PHP-da midii ugu dambeysay. Sidoo kale SQL versionkan waa bedeli karaa oo waxaan samayn karaa 5.6, laakiin waa in la soo dejiyaa 5.6, kanna waa in la soo dejiyaa oo download in lagu sameeyo. Marka waxaan ku laabanayaaba waxay tahay waa versionka defaultiga. Haddaa fiiriso calaamad waxaa ku taala flare hoos dayeysa, that means download ayaa lagu sameynayaa. Marka haddaa adigu rabtid waxaad dooran kartaa the latest version, waana kugula talinay inaa always doorato the latest version, laakiin hadda maadaama ay tutorial tahay maahan inay waqti badan waxay naga qaataan. Waxaan samayn karnaa marka inaan doorano Apache ama versionkan kaloo serverkaana, waxaana 10,000 times faster ah waa Nginx-kaas ayaa faster ah. Marka waxaan dooranaynaa Nginx, dan kadib waxaan leenaa continue, dan kadib wuxuu leeyahay WordPress-ka username-ka sheeg, admin ayaan leeyahay, password-kana password basic ayaa iska leeyahay, dan kadib waxaan leeyahay WordPress-ka email-ka aad ku install gareynaysid oo rasad lagu samayn karo, waxaa la wixii password oo dhan waa email-kaas. Marka waxaan leeyahay gmail.com, dan kadib advanced options haddaan doorto wuxuu leeyahay multi-site miya, mayaan leeyahay multi-site ma u baahni, oo website-kan wuxuu ka mid yahay dhowr website oo kale, mayaan leeyahay ad site ayaan leeyahay. Marka ad site marka inaad saa ujeedid custom environment uu ii sameynayaaho oo 169 MB, dan kadib WordPress-ka uu soo dejinaa asagaa automatically isku sameynaa ilaa iyo inta uu iga geynayo
website-ka link-ka aan ka geli lahaa. Marka waa iska sugaya ilaa intuu ka dhamaysanayo installation-ka. Marka everything waa automated, so waxa u baahan tahay kaliya inaad iska dul qaadato. Weli marka sida aad u jeedid, installation-ka ayuu isku wadaa oo provisioning ayuu wadaa. Hadda wuxuu sameynayaa WordPress-ka installation inuu ku sameeyo. Markii hore environment-ka uu soo sameeyay, hadda WordPress-ka ayuu wadaa. Marka waa iska sugaynaa ilaa intuu ka dhamaysto. Oo wax anaga action oo lakaga baahan yahay inaan qabanno ma jiraan hadda. Sidaa u jeedid marka wuxuu soo saaraa hadirtaan website-ka inuu ready yahay oo daaran yahay. Hadaan rabno marka hadirtaan waxaan samayn karnaa inaan idhaahno view the website. Your website is using HTTPS. Hadaan rabno hadda waxaan dhahaynaa marka trust ayaan leenahay si HTTPS ay noogu shaqeyso. Trust oo iska sugaynaa marka ilaa intuu ka dhamaysanayo. Hadaan rabno marka website-ka inaan aragno, waxaan kali ku siinaynaa waa feed the website, ama hadaan rabno admin area-da, hadaan rabno inaan tagno admin ayaan kali ku siinaynaa. Feed the website ayaan leeyahay, oo sida caadiga loogu talagalay. Marka waxaan diiday aniga inuu video-ga ka baxo browser-ku oo browser weyn noqdo. Marka saa u jeedid, browser-ka hadda waa yareeyay, balse sidaan ayuu kusoo baxayaa. Hadaan rabo marka inaan tago ka soo qaado kale admin page-ka kale, hadaan meeshaan ku laabto waxaan dhihi karaa admin, dan kadib automatically wuxuu ii furayaa admin area-da oo wuxuu iweydiinayaa waa username iyo password. Marka sidaa u jeedid, WordPress waa clean installation ayaan sameynay. Sida loo install gareeyo marka WordPress waa sidaas. Laba siyaan soo baranay, mid waxaan kusoo baranay flywheel, midna waxaan kusoo baranay oo casharkaana, midna waxaan kusoo baranay WAMP server anagoo isticmaalayna. Labadooduna waa local development ayaan isticmaalaynay. Oo hadirtaan haddaad tiraahdo labadooda haddaa isku barbar dhigto, mid ka fiican, mid waliba wuxuu ku fiican yahay. Flywheel-ka automatically everything automated waayo, oo asaga samaysanayo database-yada, asaga WordPress-ka la soo degaayo waxa dhan. Laakiin aniga ciladdan ku arkaa waxay tahay waa very slow markii loo fiiriyo WAMP server-ka, ama markii loo fiiriyo server caadiya markii loo fiiriyo. Balse haddaad u dulqaadan kartid wax yar oo culays yar ah oo wax badan ahayn, waxaa samayn kartaa inaad flywheel iska isticmaasho oo the best option ah qofka barbaratooyga ah, especially oo kow-kow kasoo bilaabaya hadda web development. Laakiin aniga waxaan jeclaa wixii inay very very fast yihiin oo wax delay inaysan aysan ku jirinin markii aan development-ga sameynayo. Sidaa darteed ayaan WAMP u isticmaalaa mararka qaarkood, ama live website aan host gareeyo oo hosting caadiya inta gato aan waxaan rabo ku sameeya. Marka waxaa samayn kartaa waxay tahay inaad cashirkan galaal inta ugu laabato aad haddana process-kii aad soo samayso si ay si fiican kaaga dhaadhacdo sida loo install gareeyo WordPress locally.